هذا أنت بنا عيارة لقبتها إلا تشيلالكي إلا حل جيك لحل الروبات جيك له سيد شيء جم ويسعونس أي جن هبين بمال لو كل مرة لكن بلا وجودهم بأروسك قبل عام يا أم ببحي ذا مركا إمك قيب تندم به أما دستي ودن تهيبه وحلقة يابا كلي هسه الصومالي ده أما عيارة الصومالي ده أما دغن كصومالي ده وحين تبنا كل سلسلة خير أو صار الله كفتم يا ملا وده هذا ليه aya reeraha marmar reeraha la gudacaynaa ha waxa la dhaqo ha la gelayaa ha sal isku faa la isku faanayaa la ismaagayaa ha inta badan dadka miyigu naxri badan ma lehe wuxuu waa iska kaftan waa iska kaftan mushkiladu meeshay taalaa oo waa magaalada waa magaalada oo waxa dib ka dhigta wixii wala siyaasiyeeyo ayuu kaftan waxaan muuqan baa dadka reer magaalada inta badan isku haysta laakiin reer miyigu wax la yaqaan oo isku dilaa si la yaqaan oo heshiyaa ama daaq ama ceel ama gabadh wuxuu isku qabtaan la garan karaa la garan karaa marka waa iska kaftamaan reeraha waa ku kaftamaan iyada toodu naxri naxri male way taa waxaan uga jeedaa dad badan baa marka magaca reer ku dhagtooda ku soo dhaco aad moodo inay qareebsanayo wax ku cusub ka dhiganaya iyagoo aan ficilkeedii iyo sidii xumaayay u wadeen iyo sheekadeedii xanteedii daynaynin ayaa haddana haddii reerka la soo hadal qaado oo inay qabyaalad buu ka sheekeynaya marka kolay qabyaalad soo nooleyn iyo ka sheekeyn maayo taariikhda waqtiga dhacday iyo kaftankii waa la garan karaya soomaaliyo intii ka dambeysay say u rugmatay waqtiga wixii ka dambeeyey marka sidaas baan taana uga afeefanaya inaanan anugu ama barnaamijkan baxo maan iyo qabyaalad aan looga jeedin ee taariikh soo nooleynteedu waa tahay in badan oo af soomaaliga hore ayna ku jiraayo wax la bixid leh aad iyo aad nagu ku jira marka haddaan soo noqdo bilowga kolay laba nin oo kale ayaana soo galay oo midba isna halkiisayna ku gaari doona oo inanta la safan waxay noo joogtay roo yidhi waxaan kaa hortaagnay haadaane soo joog soo joog iyadoo xilliga hore la ysugu faanayay riyaha iyo isagoo riyaha dadka riyaha dhaqdu ahaa intro geela degmada xitaa waa degmadiina waa oomane iyo waqooyigii lasuguhawliya waqooyi intaanad gelin waxaa ciyaarta kolka maaragtay laysku soo baxay ee la heesayo tani waxaa ka muuqatay in qaafiyadda kolba laga baxayo oo ninba meel uu ka qaadayo kolgaada loo boodiyo kol lacda kol xaada kolkaa maansadan waxaa lagu yaqaanaya inay dee qaafiyad keliya ka socoto marka heesaha iyada xeerka u fasaxay iyada inay waxa ay ku kala duwan yihiin maansada haga jir xarafka ka socotaa shardigu waxa weeye ninka markuu gabay tirinayo ama dee laysu halcelinayo kale waa inta badan xaraf way noqotaa adigu marmara xataa silsilada lafteeda waa laga baxaa xarafyada oo xarafyo kale waa la galaa laakiin cayaarahani waxay kaga duwan yihiin matalan dee caawa markii laysu heesayay habeen dambaa laysu imanaya haddana mid dambe otii xalay aan ahayn yaa la qaadaya hadda yaa la bilaabaya habeen dambana mid dambaa la bilaabaya habeen walba meel cusub kolka iyaga oo u fasaxa inay kolba ka qaadaan qaafiyaday doonaan inta badanna wixii habeen hore maba adeegsadaan iyagu wax cusub oo bilowa adeegsanaya iska dhacda inta badan marka inantii heesta waxay kaga jawaabtay markuu yidhi waxaan kaa hortaagnay haadaana soo jooga awoodiga dardaaranayo uu talabixin siinayo waxay tidhi inkastuu la aad yahay oo luma sida mawaashiga ama uu laalo falan yahay oo hantida leefo oo liqo ama aanu laariga iyo goobaasta leebigu maadhiinka lalansada lowga aanu soo dhigin mar haddii lamaanaha iyo ladhayan xiniyuyo ragguwada libaax yahay yacni wax kasta ahaada ama fulay ahaada ama nacas ahaa mar haddii inaan ragina ragu yahay oo dumarka laabta u garaacayo mar haddii lamaanaha iyo ladhayan xiniyuyo ragguwada libaax yahay la keeyay adduunyada la hawiyadda seeg mooye laga gaadhi waa libinoo laalowday maansadayo laaxig baa u baxay heestee waa la yaabay inay yahow gabadh lix iyo toban jir ahoo cabaadhyaha ku yaal luqunta iyo laafyaha iyo garaaraha iyo hiddaheeda loo bogay oo kuwii sidigta mayliig iyo dhaqdayladi iyo heemeel soo loodin waaye miyaa tidhi ladaab waxar iyo caana leexa ool moodo riyo loo limaynayo laa galay salaadii buurku daba liqdaaro waa weliba igu lixib noqo lahan aad la mayo dhufti iyo laxawgaa lagu keen inaan leylka murugood iyo limbaxayga jeclaa bay tidhi meesha ku basadee oo ku jabo ayuu dareenayaa bay tuu jecel yahay heesta wuxuu kaga jawaabay hurri kolay dee waqtigaan malaa hadba si inoogu saamaxo erayada qaar baa jira af soomaaliga hore oo yar adabo kolay da'a yarta in loo yar sharaxo laakiin bal intii hadba awooddu noqota unbaa tijaabin doona wuxuu yidhi inan yahay qofkii ladan baa dhabanada labeenta le iyo laba cubeen u sheega waa tii hurri kaga jawaabaya taa inan yahay qofkii ladan baa dhabanada labeenta le iyo laba cubeen u sheegaayo nin sahada lilaahiya bay laakiin u qaataa
هذا يشرد مركب واحد موزين وحلا قرن أيوه الله هذا رم بروشيك أيوه سكت دعاه يقولون سبحان الله قرن ساتشرة نسى هذا لله يبي لكنه قاتانه لأن جروه ده ما صدوه إنك استون اللي دي هاي ولحقوا شيء إهلكي أما أول أستقو مرضه وحولها كل وفره أما أنا لفلف قيل الله بعول عدد ولي قبل لي بريدين قالوا قال إن ليلي يهول الله ما أدي يدق عقبه والله رم حست كل أخره أما أول أستقو رألا أكاله شبل لونجبي أما هو مال الليل مرتين لومان يقع عليه ون اللوجة قومانه gambar inay yahay labo qoys iyo gambar nimaan leeyeen iyo sidii sabab la aad ma laho heba loo xagu taliye burji ba ku laabudan iyo deeq laan laciifay kolo waxaan ku raqabto min rag qoys ma malin ma laa ma laa hun bu qoom daadu nool yahay deeq laan laciifay inaan luuray aan kula taliye laan daaq naagood iyo laqan dumar ma liibaano ma liibaan en laqan ka wax la yahay had iyo jeer de laan daaq iska macruuf ah waxa Soomaali ahaan waxa la yahay iskool isna waa qana suugan badan aan ku arkay waxa iska loo farko kala dadka iska dabshaanka Soomaali la yahay qofka suu doona iska yeelay loo faray loo yeelay iska suu doona iska yeelay dabshaanka ma shtoona iska maray wuxuu doona iska sameeyay luulayaan kula taliye laanta qanaagood iyo laqan dumar ma liibaane habar wadaag lag iyo bari iyo garo lagu ladaadiyo iyo sixin gaadis laga lulay iyo laasin iyo murriyo dahab iyo waxaan ku hayaa lacag iyo guri leed la iyo sade hanbaray la heesiga iyo hadalka leeda fuulka ayaa hanku waa kulumiyaane inda hoos soo laabo la faahaga maareeb waxa la yiri hurro oday hayeen qalad jiraa yiri ruuxa haduu hamuun qabo wuxuu sugayo hoomo iyo dhagahiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma duxu oo hunguriga wad kama taliyo waata samaawtu raahda meel hoos doonaysa hadal waxba kama taliyo wuxuu sugayo hoomo iyo dhagahiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma duxu oo hunguriga wad kama taliye markii hore qof ehel heefo waxa jira habaar qabe waalidkii halaag mudo iyo waligay hoos ima oran holan aan la daran deeriyo baahi huba qaada iyo haweena kuma korin habla weyn mid yaray dhaaftay oo gayaankeen hareer maray iyo guunimihii hayda leh toqonaan xilkeed hanan iyo toqonaan xilkeed hanan oo hawsheeda ka adkeen iyo habasna mahi caanya quruxdana hirgeeda leh iyo midar ducal halowsida iyo laan hareeriyana haybta inay ma gabano halqiga reerka ugu badan ee hodan nimana ugu dhow iyo harta ayaa bayga dhigay waxaan hooyagii guban iyo hantiyaraha iyo door iyo haydal isku falayaabay ila inta minna uma nigi qurux iyo karti iyo reernimo iyo minna uma nigi beet maxaan dee riye iyo guban iyo aan ka doonayaa maxaa ka doonayaa wuxuu yiri hore aan ambaray hubaali iyo human haajo lagu galay horaa loo midiidimayo hubaan weynu goysaa meel aan hogrob lagu hayn baa saacad laga hawariya qaaliye hadiyad jeer indisaha bilaashka ayay hiyaan bilgahayn baa haadaan idii qodob boqotiin ku haydhaay lugtay haweeyay inta gabadh hanaan wacan oo heemaalka kula mid oo hagar iyo wacay isdhalay ay dhaaf magaca daarood iyo hartinimo ku guursaday qabri loo hadoodalay ceel yar ku hawtay lugtay haweeyay inta qalaanjo hoobala iyo darmaan loo han weynaa hangi laga inaabsaday iyo horor iyo midaysan haama hasaraan iyo hartinimo ku faraganay ilaheeda daabaysay la hartaan darxumadi mala warbaahay buuray tumarka waxay ku jabeeyeen reebil baan saa maxay guud hal dhaale iyo hootanuug cadceed oo horuntooda jacayshahay oo wiil kasto haliyay horweyn uu ka soo dhuro iyo heed isula diyaar yahay fiidkii hitaqiyeeno laga hoog xilkay gabay ku gambeeyay hadhow madan haad iyo waraabaha reer hawdu nuugi xabayaan heesuu hoos ila daadagina waxaan dooda kaga hadal inkastan ku habatay iyo rug haween sadkii yaal iyo kugu baaqa dhoon hilan meel aan laga habeertoono maqan ka haraaday inoo hayaan lagu dhabriiray inoo hantii ka yaraanay inoo cad kugu joog hadac iyo dal nabadeed ku saasho hooban wali degmadiisi baa maanaya ah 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 ah